حسبك معارضك أي أعيدا يا مانتا شير جرائد أو أي كوكبتين حفيز كود مقالة هرقيسة وحا أي كهد لين كولان قدوميها حسبك أسي إنجينير فيصل علي ورابي أوليش أي مدحوينها دالك الصومالي يا محمد عبد الله فرماتشو وحنا أرنتا سيفا فاهين كبحي يا قدومي كوحوغين كحسبك أعيدا عبد الناصر بوني يو مسؤولي كلاو حسبك أسي كميدا وحنا أي يرهدين حسبك أعيد حسبك عدالة يا دريالك أعيد وحزب قرن او كشقية مبادئ الدستور كجمهورية الصوماليلاند يحررك خصية احزاب تقرنك مروا البناء هيغن اوجيرا الى علينتا قرن نمضى يا مدح بناني دا جمهورية الصوماليلاند حزب قوعد كما مد احا حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي بل سيدا سيدا بل سيدا عادادا او اه حزبك عدالة يا دريالك أوعد وحا أمر والبا حكومة دا هاد جوكتا يكوي كهرية با أو كالشقية وحي أو أركو إنا دان تقارن كو كجرتو حزبيا هانا نغو ما قرب استاغنو قف بل سوحا نو قرب استاغنا دالك جمهورية الصومالة قدوميها حزبك أوعد إنجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابي يا دكتر علي خليف قليد أو كميد أهاك أي سفر دوان أي كتاقين دالكا بلجم عاصمتي سبراسلس شير اوغا سعودي ديق بحياشا دالكا صوماليا بلسي وحي اهايين قدوميا حسب قوعد ايو بروفسر علي خليف قليري هالكا سيو تاقين ان اي كادا دعيان اسلام رهان تاسين اي قرب استاقان دولده الصومالي اللان ربا ان اي تاقار وحوغ اللو سيو ان اي ايوغنا برشر قروب او نقدان او هالكا سي ديبادة ايوغو شركة كاها اي تاقيران حسب قوعد ما ها حسبي مروال باكو فوغن كلا قيبينتا بلشادا رير صوماليلان سيدا حسبيادا قاركود اي مروال با مشقول ويهين كلا قيبينتا بلشادا رير صوماليلان ومانا يقانان تاغيرا ياشا يدا حسبي قوعد دالك جمهوريادا صوماليلان شاگان ايا قران حسبي قوعد ما ها حسبي بحييي كلمدها فوشا حنله اي ما انتا عادقو جمهوريادا صوماليلان ديبادا كاها داقتمو oo noqotay kelmado nabur noq Soomaaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadawga Soomaaliland balse waxa bixiyay qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka gudoomiyaha xisbiga uu cid ma aha shakhsi looga boqo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waana masuul ku caan baxay oo adeegida shacabiga iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigiisa oo dhan u hibeeyay ilaalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kale gudoomiyaha xisbiga uu cid waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan shacabka weynaha reer Soomaaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay gudoomiyahooga una muujiyay kalsoonida buuxda ay ku qabaan gudoomiyaha xisbiga uu cid waxa xusid mudan intii uu dalka Soomaaliland ku sugnaa ee uu talada xisbiyada qaranka oo xisbiga uu cid oday ka ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ahaa haliyeyga markasto dalkan dhibaato ay la soo daristo qofka jamhuuriyadda Soomaaliland ka saara sida doorashooyinkii dalkan iskaga kala dambeeyay oo ay ka mid ahaayeen markii 88 ka cod lagu kala bixi waayay inuu ahaa gudoomiyihii aqbalay in madaxweynaha daah riyaal ka hino madaxweynaha noqdo gudoomiyaha xisbiga uu cid ma aha nin tala xuma ka soo baxday iyo cadaa iyo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursi doon uu dalkan saddex jeer buu madaxweynaha u tartamay tala xuma ka soo baxday darteed dalkan dhiguguma daadanin Faisal Cali Waraabe balse waxa xusid mudan in saaxiibadayada qaar ka doorashadii ugu horeeyay ee galaan ay dhiig ay ku daadiyeen marka qof maaha Faisal Cali Hussein looga boqo maanta tala xumaysaga ka timiday iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax lid ku ah qof looga baqayo ma aha waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka talaabada Faisal Cali Waraab qaaday ee ah inuu madaxweynaha farmaajo la kulmo waxa ay ahayd mar walba xisbiyahan iyo xukuumad ahaan lagu cilcilin jiray annagu arinta tukarra iyo dalka Soomaaliland wax kasto uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan farmaajo ahayn kala ma hadlayno tii ayaanu ka dhabaynay malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama amaanta raali gelin lahayd inaanu xaaf iyo la kulanno Cabdi Wali Cali Gaas balse waxaanu anagu la kulmaynaa madaxweyne Muuse Biixi dhigiisa Soomaaliya waxaanu kala hadlaynaa qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wixii intaa ka faafaasan iyo waxa weey shirkaasi wuxuu ku saabsanaana gudoomiyaha xisbiga uu cid isaga ayaa inoo faafaahin doona marka insha Allah taala uu yimaado محمد حسين جامع استاذ في رقيسه.